بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة صحافدة halkan ku sugan su'aal jeetay yartankan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Saddex qodob oo kooban baan doonayaa inaan maanta ka hadlo. Waa marka hore waxaan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro colaadda maanta ka taagan buu hoodle, gobolka buu hoodle. Waxaan ugu baaqaynaa cidda isku haysaa in ay aqligu shaqeeyo oo ay joojiyaan colaadda, darwaaqsadaan inaan geeridu waxba kordhinaynin iyo colaaddu, oo ay ku soo noqdaan xaalad ammaan oo ka talisa dadka maanta wixii wax gaadhay ma ahaane waxa kale in lagu soo dabaalo nabad oo nabad loogu taliyo. Colaaddaasu cidna dan uma aha inay fiddo oo intaa ay dhaaftana waa dhibaato iyo khasaare weyn. Cid allaale ciddii ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay adkeeyaan oo nabadda ku soo noqdaan oo nabadda qaataan oo ogolaadaan in colaadda la joojiyo. Hadda intaa kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan safarkii ballaadhnaa ee xisbiga kulmiye uu kaga qayb galay wacyigelintii karqaadashada ee labadii gobol ee ugu dambeeya Sool iyo Sanaag, dhammaan dadweynihii nagu soo dhoweeyey goobihii safarka uu guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa iyo waftiga hogaaminayay ku maray ee lagu wacyigelinayay in kaarka la qaato ilaa iyo dharkeyn geeyo oo ugu shisheysa awdka ilaa iyo hadaftimo oo uu fadhiyo suldaanka mundaqadu suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aad iyo aad baan iyo taageerayaashii ballaadhnaa ee intaa u dhexeeyey ee hadh iyo habeen u taagnaa soo dhoweynta iyo muujiyey taageerada ay xisbiga u hayaan, aad iyo aad baanu dadka iyo madax dhaqameedkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, shacbigii ballaadhnaa ee degaamada ku noolaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum allahu khayr. Aad waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ballaadhnadii iyo sidii diirranadii xisbiga loogu soo dhoweeyey iyo taageerada ay u muujiyeen. Waxaan mar labaad leeyahay ilaahay hadi ka shisaa siiyo, waxaan idin kula dardaarmayaa inaad taageerada halkaa ka sii haysaan. Qodobka saddexaad waxa weeye, xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo si ammaana ku dhacda oo si cadaalada ku dhacda oo qof waliba uu chance u helo inuu dhiibto codkiisa isagoo isticmaalaya kaarkiisa. Waa dhab sida madax ka mid a xisbiga wadani ay ka dhawaajiyeen inaan idina kala adkayn haddaan wax kale ku hoos jirin. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaanu xisbiga kulmiyeena diyaar u ahayn inuu wadada ka leexiyo doorashada, xukuumadda Soomaaliland aanay diyaar u ahayn inay wax xaqdaraa iyo cadaalad daraa ay ku kacdo. Xukuumadda Soomaaliland iyadaa bixisay wax laalay wixii qarasha ee ku baxaya doorashada, niyad wanaag iyay ku bixisay iyo inay ka dhaqtahay oo ka go'an tahay in doorasho la mahadiyo oo lagu dego inay dalka ka dhacdo. Waxaa cid walba dani ugu jirtaa in ammaanka iyo nabadda la ilaaliyo iyadoo aan qofna qof ka xoog weyneyn, haddana waa in la ogaadaa inuu sharcigu qof walba ka xoog weyn yahay. Waxaanu hoggaansannahay sharciga iyo qaanuunka waddanka u yaalla. Waxaanu jecelnahay inaanu ku shaqayno oo la shaqayno hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharcigaba. Waxaanu jecelnahay in cid waliba ay ku qanacdo ammaanka iyo sharciga waddanka jira oo lagu kalsoonaado oo la isku aamino. Saas ayaan bulshadan ugu baaqayaa. Waxaan jeclahay axsaabtu wax dareenka shacabiga kiciya, wax laga dhadhansan karo xasuulin darri dhici karta, wax laga dhadhansan karo colaad dhici karta, in aan dadweynaha loo muujin dareenkaas meesha uu ka baxo. Kursiga cidun baa fadhiisanaysa,
صدح قف وترتمية يصدح دودك وحجان وبالله وهم فريسان دون تان إن شاء الله تعالى كوي الله وقري أدك الدوين هانا كوي قول استعيون بفريسان يا تدك إنتي سكالة وحي حقوليهين إن كي دونيان أي دورتان إنتا وحيك بحسن وحا أمدك العيسى وأمنك إيا نبتقليده وحن شاء الله هين عدوى لو احترامته وعدوى لبا أي وشقيسه سيد دور الشدس وأمني نبتقليه ودعي لهيد أزياد بن السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.